kuna wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warkeenna ugu door karoon ay halkan aan idin kula wadaagi doono dagaaladii ka socday gudaha dalka Itoobiya oo haatan waji kala yeeshay kadib markii ciidamada Tigreega ay sheegeen maalmada shalay inay iskaga baxeen gobolada Axmaarada iyo wariba gobolka Canfarta danka kale Mareykanka ayaa waxa uu si weyn u soo dhaweeyay ka bixitaanka ay sheegeen inay iskaga baxeen labada si gobolo inta badan dood weynna ay ka jirtay danka kale militariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay xoog kaga saareen goboladaasi aysan jirin sheegashada ah in Tigreega iyagu ay xal nabadeed ahaan ay uga baxeen danka kale afayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda ay cadaadis xoogan ay kala kulmeen diyaaradaha aan duulimaha lahayn ee duqeymaha ba'an ka geysanay halkaasi habeen iyo maalin ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u fadhiya Eritrea ayaa waxa ay sheegtay in marna aan la ogolaan doonin in Tigreega jabhada TPLF inay ku sii noolaato gobolka Tigreya daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idin kula wadaagi doono militariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Tigreega aysan ka bixin gobolada Axmaarada iyo Canfarta balse lagu khasbay inay dib u laabtaan kadib dagaalo xoogan oo halkaasi ka dhacay kuwaasi oo iskugu jiray kuwa fool ka fool ah iyo kuwa lagu duqeynayay diyaaradaha qomaatiga u kaca waxaa kaloo ay sheegeen amaba hadalkii ka soo yeeray hoggaamiyaha TPLF ee sheegay in ay amar ay ku siiyeen in ciidamadoodu ay iskaga soo baxaan isla markaasina ay yimaadaan suhdinta ay la wadaagaan labadaasi gobol afayeen u hadlay kooxda TPLF waa Gidaaj Wariida ayaa waxa uu sheegay in ay kala kulmeen cadaadis xoogan iyo weeraro aan kala joogsi lahayn diyaaradaha aan duulimaha aan lahayn ee dhawaanahan dambe ay adeegsanaysay dowladda Itoobiya Gidaaj Wariida ayaa waxa sidoo kale uu sheegay in askarta Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay isku urursanayaan meel u dhow xuduudda ay la wadaagto Tigreega waxa uuna ka digay inay sii hurinayaan colaadda halkaasi ay doonayaan mar kale inay sii wadaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay doonayaa inay gudaha u galaan gobolka Tigreya maadaama ay tahay amba ay sheegeen inay halkaasi u yahay goobta dagaalka ubucdu uu ka soo bilowday markii hore Gidaaj Wariida waxa kale oo uu sii raaciyay in ay xilliga hadda la taagan yahay aan loo baahnayn in dagaalka la sii wado isla markaasina xal laga gaaro wixii dhibaato ee halkaasi ka dhacay amaba colaadii ka jirtay gudaha dalka Itoobiya in hadda xalkooda ay diyaar u yihiin waxaa kale oo uu sheegay inay cadaadis ba'an ay kala kulmayeen beesha caalamka balse maanta ay diyaar u yihiin wax kasta oo loogu tiriyo waxa uu ku buuriyay beesha caalamka inay ku qanciyaan dowladda iyo taageerayaasheeda inay raadiyaan xal siyaasadeed taageerayaasha dowladda ayaa waxaa laga yaabaa inay u arkaan arrintani inay tahay baaq gargar balse sidoo kale 9 milyan oo qof ayaa xilligan waxa ay la daalaa dhacayaan dhibaatooyin kala duwan oo sababay dagaaladii halkaasi ka socday dagaalka ka socdo gudaha dalka Itoobiya ayaa maanta waxa uu yeeshay waji cusub kaasi oo ah in ciidamada dowladda oo isbahaysanaya dhammaan maanta ay ku sii ruqansanayaan dhankaas iyo gobolka Tigreega dagaaladii ka socday Itoobiya ee muddada sanadka halkan aan idin kula wadaageynay inta badan aan sheegaynay in colaadaasi ay socoto isla markaasina ay u badneyd gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta ayaa maanta waxa ay iskugu biyashubteen in dagaalkii xilligan uu ku kooban yahay oo keliya gudaha gobolka Tigreega afayeen u hadlay TPLF Gidaaj Wariida ayaa waxa uu sheegay in duqeymihii ka dhacay deegaanka Malazat oo ku yaala xuduudda Tigreega iyo Canfarta ay ku dhinteen ku dhawaad 30 qof oo rayid ah waa sida uu hadalka uu dhigay dowladda Itoobiya ayaa waxa ay wadaa wari duqeymo ba'an kuwaasi oo ay ka geysanayso gudaha gobolka Tigreega Gidaaj Wariida waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay weliba ay fulinayaan amaba ay shacabka halkaasi ku nool ay u geysteen dhibaato aad u fara badan waxa kaloo uu sheegay
إن بس جارير أو بس أه أو وري أي سرمايين دد وينه إن هالكاسي أي دورة فرق إيطوبيا أي كوبا بيساي سامر كاسي نهادا أي دورة أي ودو إسر بيكسي كاسي أو أي كوحاسو قيسو بابسا إنتا بادان دورة إيطوبيا أي وحا أينان كهلين لباتوين كا يدو قيمها إنتا بادان أي كجيسو تقودها دالك إيطوبيا يدو أو لو دو أجي هاي إن هالكاسي أي مالي مالي كدن بيدو قيمة أدو حوغان أي كسودان dowladda mareekanka ayaa waxa la yiri waxa ay si weyn u soo dhaweysay in ciidamada TPLF ay iskaga baxaan gobolada aan farta iyo waliba ahmarada qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda mareekanka ayaa lagu yiri waxaan rajaynaynaa in dib u gurashada ciidamada jabhada xoreynta shacabka tigreega ay gacan ka geysan doonto furitaanka wada bal wada hadal ballaaran oo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafka u dhaxeeya dowladda iyo waliba kooxda fallaagada ee TPLF Mareykanka ayaa waxa uu geeddeey geed gaaban u fuulay sidii xal looga gaari lahaa colaadda ka jirta gudaha dalka Ethiopia inkasta oo labada dhinac mid kasta uu ku eedeenayay Mareykanka in uu isaga uu dagaalka sii hurinayo dowladda federaalka Ethiopia ayaa door mar oo hore waxa ay sheegtay in Mareykanka iyo waliba reer galbeedku in ay san raali ka ahayn dagaal nabad laga gaaro dalka Ethiopia isla markaasina ay yihiin kuwa colaadda mar walba sii hurinayo ergeyga gaarka ee la kariyo u fadhiya qaramada midoobay Sofiya ayaa waxa ay dowladda Itoobiya ay ku sheegtay in marna aan la ogolaan doonin in gobolka Tigreega ay ka arimiso jabhad fallaaga ah kuwaasi oo inta badan u diiday nabadgelyada gobolka Tigreega waxa ay sheegtay in kooxdani ay tahay kooxdi dhibaatada u geysatay shacabka Tigreega isla markaasina ku duuleyso gobol kasta iyo degmo kasta oo daris la ah sidaas daraadeedna marna aan la ogolaan karin in halkaasii ay isku sii qariyaan waxa ay sheegtay in loo baahan yahay kooxdani in hub ka dhigis loo sameeyo isla markaasina laga hortago dhibaatooyinka ba'ani oo ay geysanayaan inta badan dowladda Eritrea ayaa waxa si toos ah ay dagaalka u jirtaa dalka Ethiopia dagaalka ka gudaha dalka Ethiopia dagaalka ka socdo iyadoo inta badan taageero siinayso dawladda federaalka ee Ethiopia dagaalada ka socday gudaha dalka Ethiopia ayaa inta badan waxaa la kala safan dawladda shisheeye kuwaasi oo la sheegay in inta badan ay gacan saar ay leeyihiin labada dhinac maalmadii dowladda weyd ayaa ahayd markii uu yiri afayanka TPLF kada jurida waxaana amray ama aan taageero ka helina dawladda Mareykanka balse waxayna nafartay in aan gudaha u galno magaalada Addis Ababa taasi oo ay beenisay dowladda Mareykanka inta badan waxa burbur xoogan soo gaaray buundooyinkii isku xirayay gobolada ahmarada iyo waliba Tigreega kuwaasi oo inta badan loo maleynayo inay dhibaatadaasi ay geysteen ciidamada TDF ta ay halkaasii dagaalka ka waday maalmihii u dambeeyay daawadayaal waxa intaasi inoga dhan war wixii dalyeeyay dibad naga soo gaaray oo halkan aan idinku la wadaaginay intan warka mid xigo ku kulminaa ee beedmo nabad galyo.